Warbixintan waxaan ku eegaynaa qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Jigjiga, gaar ahaan ururka dhalinyarada Jigjiga Community Development Foundation. Maxaa uu ka dhigan yahay barnaamijka oo furi walaalkaaga Sooman ay maalmihii u dambeeyayba ka wadeen caasimadda iyo sidoo kale degmada Shabeelay? Maanta degmada Shabeelay, gaar ahaan xarunta barakacayaasha ee Shabeelay, ayay ka fuliyeen barnaamijka furi walaalkaaga Sooman oo ururka samafalka ee Jigjiga Community Development Foundation soo abaabulay. Dad tiradoodu dhanta ayaa 48 qoys ayaa ka faa'iidaystay raashinkii maanta la qeybiyey oo isugu jiray bariis, sonkor, timir iyo weliba saliid. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka samafalka iyo qayb ka mid ah dhalinyarada ururka. Waxaan soo gaarsiinay 48 qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha degmada Shabeelay ku sugan raashin isugu jira bariis, sonkor, saliid iyo timir. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dadka ka qayb qaatay oo ay ugu horreeyaan guddiga talawadaag. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa maamulka degmada Shabeelay oo nagala qayb qaatay habsami u socodka barnaamijka afuri walaalkaaga Sooman iyo dhammaan dhalinyartii ka qayb qaadatay xooggooda tabarucaadka ugu deeqday dadkooda tabaalaysan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka daafaha adduunku kala sugan ee awooda in ay mataqaanaayay dadkooda wax u qabtaan iyada oo lagu jiro bishii barakeysnayd Rabadaan, sidoo kalena abaaro ba'an ay deegaanka ka jiraan, gaar ahaan deegaankan aan hadda joognay ee Shabeelay. Waxaa ku sugan dad barakac oo aad u fara badan oo ka yimiday gobollada deegaanka kala duwan, sidoo kale dad barakac oo ka yimiday deegaamada dariska ah oo dadkii colaadaha iyo kusoo barakacay ah oo ay ka mid yihiin dadkan aan maanta halkan ku quudinayno. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinka caalamka, hay-adaha deeqbixiyaasha, cid kasta wixii ay awoodo inay ugu deeqdo dadkan walaalahooda ee barakaca ee ku sugan aagga degmada Shabeelay iyo dadkii sii deganaa oo iyaga laftoodu maaragtay aad isaga tabaalaysan, waayo abaartii ayaa ku daba dheeraatay dadka. Abaartii oo ku daba dheeraatay iyo barakicii markay isku beereen, dhammaan dadkii waxay noqdeen wada barakac, bay noqdeen way wada baahan yihiin. Marka cid walba oo maaragtay ajir iyo xasanaad labanlaaba ayay ka heli, waayo bishii barakeysnayd iyo abaarihii iyo dadkii dolka ahaa, waxaas dhan markala isku daro, waxa weeyaan waa wax aad u kheyr badan inaad ka qayb qaadato. Marka saas ayaan dadku baqaya oo nasadiin. Magacaygu waa Ifraax Xabiib Maxamuud. Ilaahay ayaa mahad iska leh maanta oon soo gaarnay degmada Shabeelay barakacyaasha ku sugan. Waxaan soo gaadhsiinay deeq raashin ah oo ka kooban 48 qoys, taas oo iskugu jirtay bariis, sonkor, saliid iyo timir. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadcelinayaa ururka talawadaag oo aad uga qayb qaata mar walba howlahan samafalka iyo afuri walaalkaaga Sooman. Ilaahay ayaa mahad iska leh maanta oo bishu tahay bisha Rabadaan 2020. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Shabeelay, gaar ahaan xarunta degmada Shabeelay oo soo gaarsiinay raashin, saliid, sonkor iyo bariis isugu jira. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay Qaadir Raxmaan, marka labaad waxaan u mahadcelinayaa ururka talawadaag mas-uuliyiintiisa iyo guud ahaan tolkii soo bixiyay lacagtaasi, ciddii soo urursay iyo ciddii soo dirtay iyo ciddii bixisayba oo dhalinyarada ururka horumarinta magaalada Jigjiga ah. Guud ahaan waan u mahadcelinayaa iyadoo ay maanta 22 tahay bishii Rabadaan, 10-kii ugu dambeeyay lagu jiraan, dadkuna ay aad iyo aad u jilicsan yihiin oo 10-kii ugu dambeysay oo sixir bararkii wax kasta kor u sii kacay, raashinka iyo deeqda la soo gaarsiiyey aad iyo aad baa loogu baahnaa. Waan leeyahay xilligii loo baahnaana way soo gaadhay, ciddii soo bixisana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro ajri iyo xasanaadna Allah ka siiyaan leeyahay. Markii ugu dambeysana insha Allah noqon mayso haddii Ilaahay yidhaahdo. Geesta kale waxaa iyaguna ka dareen celiyay dadkii deeqdan la soo gaadhsiiyey oo u hadlay guddoomiyaha barakacayaasha ku sugan degmada Shabeelay. Aniga oo magaca barakacayaasha degmada Shabeelay ku hadlaya, waxaan u mahadnaqaynaa ururka dhalinyarada reer Jigjiga ama bulshada Jigjiga oo markii afraad ama markii sanaad 2 sano marka lasu celceliyo deeq raashinan la soo gaadhsiiyey oo waxay noo keeneen hadda aan dul fadhinaad indhihiina ku aragtiin waa sonkor,
وبريس وتمر يسليد مركز توا ولا الله يجا وحنا لنا هاي الله يدين كرب شوكسه ذو يدين كي يدين صوت رتبة يدين صوت وكيل رتبة يدين صوت تاجر تا وحنا نقول ما هذنا كينا بقول كي بقول تير بانو ما هذنا كينا الحمد لله وحنا لنا هاي ما دام عن كتير ربيش الرمضان طبعا كي ودم بيجي دعاء نقد على سيلان بحساب كرا وحنا مستفدك ورجال أنت في سومرجا سي بي شبيلي.